madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo saqdi dhexay xalay gaaray magaalada london ee caasimadda waddanka ingiriiska ayaa waxa uu kulan la yeeshay ra'iisaraha dalka ingiriiska labada mas'uul kadib kulankoodii waxa ka soo baxay in soomaaliya loogu gudeeqay adun lacageed oo gaaraya $100 milyan haddaba lacagahaasi maxaa lagu qabanayaa xogtaas ee muuqaalkan kugu haya caawa idinkuna markala soo dhawaada gordwood villa soomaaliya waxaa lagu daabacay in dowladda soomaaliya loogu gudeeqay adun lacageed oo gaaraya $100 milyan kaas oo ka qayb qaadanaya dhismaha kaabayaasha dowladda federaalka ee soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa kulan waxa uu la yeeshay xubno ka mid ah dowladda dalka ingiriiska iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalkaasi kulankaasi waxa uu daarnaa madaxweynaha ka gawar bixiyay mas-uuliyiinta uu la kulmay xaaladda soomaaliya iyo dhibaatooyinka ugu daran xilligan wajahaya mas-uuliyiintu waxay ka jawaabeen fariinta kadib madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyagoo adun lacageed oo gaaraya $100 milyan oo siyaabo kala duwan loo bixin doono laguna taageeray dowladda federaalka ee soomaaliya si wax looga qabto soo kabashada kaabayaasha dhaqaalaha soomaaliya wax looga qabto madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu sheegay in tani dowladdiisu wax badan usoo kordhinayso islamarkaana dadaaladii ay wadeen ee dalka lagu horumarinayo wax badan looga qaban doono madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu sheegay in dabeesha inlan ku dhuftay soomaaliya roobabkii daahay fatahadii ka dhashay dadka soomaaliyeed oo malaayiin xilligan xaaladada ka wajahayaan waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdiisu hadda dhanka ammaanka meel wanaagsan ay maraysa balse arrimaha bulshada wax badan ay ka qaldan yihiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in dalka markii uu markaasi xafiiska yimid ay la kowsadeen abaarad daran oo jiray xilligan fatahada la wajahayo taas oo qayb ka ah isbeddelka cimilada ee soomaaliya waxaana madaxweynuhu sheegay in tani cashar ay ka baran doonaan islamarkaana sanadaha soo aadan wax badan laga bedeli doono madaxweynaha dowladda soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo kala duwan waxa uu ku bixinayay qaar ka mid ah wadamada caalamka safarka uu ku jogo dalka ingiriiska waxa uu kaga qaybgeli doonaa shir caalami ah oo halkaas laga arrinsan doono xaaladaha markaasi cunu yarida ah ee guud ahaan dunida oo idil waxaaba kale kasoo kordhay shirarka madaxweynaha kuwada waddanka ingiriiska waxaa la idin kula wadaagi doonaa hadduu alla idin muuqaaladana dabeenabadgelyo.